dowladda dalka Iran ayaa wacad ku martay in ay argoosan doonto kadib dilkii abaanduulihii ugu awoodda badnaa militariga dalkaasi oo khamiistii ay Mareykanka duqeyn ay ku dileen. Argoos xanuun badan ayaa sugaya dambiilayaasha ka dambeeyay weerarka, waxaa sidaas sheegay Ayatollah Ali Khamenei. Haddaba maxaa kala soconaa awoodda dhanka militari ee Iran? Intee ayay sadhan tahay xuduudda ciidamada Iran? Tirada militariga Iran ayaa lagu qiyaasaa 523,000 oo leh cutubyo kala duwan, sida uu sheegay Maxadka Barashada Istiraatiijiyadda ee fadhigiisu yahay UK. Waxaa tiradani ka mid ah 350,000 oo ah ciidamada rigliga ah iyo ugu yaraan 150,000 oo ah ciidamada ilaalada kacaanka ee loo soo gaabiyo IRGC. waxaa sidoo kale jira 20,000 oo kale oo ah ciidamada badda, isla markaana qayb ka ah kuwa ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iran. Waxay ciidamadan ku howlgalaan tiro dooma ah ilaalada xeebaha, iyagoo si gaar ah uga howlgala marinbiyoodka Hormuz oo hore tiro dhowr jeer oo iska horimaad lagu aftoobtay maraakiib uu ka dhacay halkaasi 2019. ciidamada ilaalada kacaanka Iran ayaa waxay sidoo kale ay maamulaan guutada lagu magacaabo Basij oo ah ciidamo si tabarucada u howlgala isla markaana gacan ka geysta cadaadiska lagu sameeyo dadka dowladda ka soo horjeeda ee gudaha dalka Iran. ciidamada ilaalada kacaanka Iran ee marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaano IRGC ayaa waxaa la aasaasay 40 sano ka hor si ay u difaacaan nidaamka Islaamiga ah ee Iran. haddaba waa sidee ciidamada aynu soo sheegnay howlgalkooda dibadda ay ka fuliyaan? cutubka lagu magacaabo Xoogagga Qudus ee uu hogaamin jiray Generaal Qasim Soleimani ayaa waxay goobaha ka baxsan dalka Iran ka fuliyeen howlgalo iyaga oo wakiil ka ah ilaalada kacaanka, isla markaana waxay si toos ah u hoostagaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatollah Ali Khamenei. waxaa la rumaysan yahay in xoogagga lagu magacaabo Qudus ay tiradoodu dhan tahay qiyaastii 5,000 oo askari. cutubkan ayaa waxaa loo daadgureeyay Suuriya, waxaana qayb ka ah la taliyayaal militari oo daacad u ah madaxweynaha dalka Suuriya Bashar al-Assad. dalka Ciraaq waxa ay taageereen maleeshiyaadka Shiicada oo iyagu ka adkaaday kooxdii la baxday dowladda Islaamka, balse Mareykanka ayaa sheegay in xoogaggan Qudus ay door ballaaran ay ciyaareen iyaga oo taageero dhaqaale iyo mid tababar iyo qalab siiya ururo ay Washington u aqoonsan tahay argagixiso, kuwaasi oo ka howlgala bariga dhexe. waxaa ururadan ka mid ah ururka Shiicada ee Xisbullah iyo kooxda Falastiiniyiinta ee la magac baxay Islamic al-Jihad. dhibaato dhaqaale iyo cunaqabatayno ayaa curiyaamiyey hubka ay Iran dibadda ka soo dhoofsan jirtay, hubkaasi oo ah mid si aad ah u yar marka loo barbardhigo dalalka kale ee gobolka. qiimaha qalabka difaaca ee dalka Iran ee dibadda ay ka keensatay intii u dhaxaysay 2009 ilaa 2018 ayaa ah mid u dhignaa 3.5% marka la barbardhigo dalka Saudi Arabia isla sanadahaasi intii ay soo iibsadeen, sida uu sheegay Maxadka caalamiga ah ee cilmi baaridda nabadda ee fadhigiisu yahay Stockholm. inta badan waxay dalka Iran qalabka gaashaandhigga ay ka soo iibsatay wadamada Ruushka iyo Shiinaha. haddaba dalka Iran ma leedahay gantaalo ay iskaga difaacdo cadowgeeda? awoodda gantaalada Iran waa mid ka mid ah quwaddeeda militari ee ugu muhiimsan, iyadoo ay jirto awoodda dhanka cirka ay ka liidato marka loo barbardhigo dalalka ay hayaan sida Israa'iil iyo Sacuudiga. waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa ku tilmaamay in awoodda gantaalada Iran ay yihiin kuwa ugu ballaaran bariga dhexe. gantaalada ay haysato Iran ayaa waxay ka kooban yihiin gantaalada kuwa riddada gaaban iyo kuwa riddada dhexe. waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in Iran ay tijaabinayso teknoolajiyadda hawada sare si ay awood ugu yeelato horumarinta gantaalada qaaradaha iskaga kala goosha. hase yeeshee barnaamijyada gantaalada riddada dheer ayay Iran hakisay, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii nukliyarka ee ay Iran 2015 la galeen dalalka quwadaha waaweyn, sida laga soo xigtay Maxadka Royal United Service Institute. balse dowladda Iran ayaa mar kale dib u bilaabi karta barnaamijkaasi iyada oo la eegayo hubinti la'aanta heshiiskaasi. hase yeeshee gantaalada Iran ayaa gaari kara Sacuudiga iyo gacanka Carbeed, waxaana sidoo kale suurtagal ah in ay Israa'iil bartilmaameedsan karaan. bishii May ee sanadkii aynu soo dhaafnay, Mareykanka ayaa bariga dhexe u daadgureeyay qalabka ka hortaga gantaalada xilli ay xiisada gobolka cirka isku sii shareereysay. waxay arrintaasi macnaheedu tahay in qalabka gantaalada ay ka hortagi karaan gantaalada Guruushka, kuwa riddada dheer iyo kuwa diyaaradaha casriga ah. ma haysataa haddaba dalka Iran hubab kale aanan ahayn gantaalada? iyadoo ay jirto sanooyin badan oo cunaqabatayn ah ayaa haddana Iran waxay samaysatay awood dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. dalka Ciraaq diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran ayaa 2016 waxaa loo isticmaalay dagaalkii ka dhanka ahaa ISIS. Iran ayaa sidoo kale waxay diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn mar galeen hawada Israa'iil iyaga oo ka soo kicitimay saldhig ku yaala Suuriya. bishii Juun 2019 Iran ayaa soo riday diyaarad ah nooca
aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku ay leeyihiin. Waxay Iiraan ku andacootay in diyaaradaasi soo gashay hawada Iiraan. Marka aan dhanka kale ka eegno barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxay Iiraan doonaysaa in ay ka sii iibiso ama ay u sii gudbiso dhinacyada ay saaxiibka yihiin ee gobolka. Waxaa sidaasi sheegay Jonathan Marcus oo ah horiyaha BBC-da ugu soo warama bariga dhexe. Sanadkii 2019 weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu qaaday xarunta shirkadda shidaalka ee Aramco. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa labadooduba waxay weerarkaas ku eedeeyeen dowladda Iiraan, inkastoo ay Tehraan beenisay in ay ku lug leedahay weerarkaasi. Hase yeeshee waxaa weerarkaasi dusha u ritay oo mas'uuliyadiisa sheegtay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yemen. Haddaba ugu dambeyntii Iiraan ma leedahay awood dhanka internetka ah kadib weerarkii dhanka internetka ee 2010 lagu qaaday xarunta nukliyeerka Iiraan ayaa waxay Tehraan xoojisay awoodeeda tiknoolajiyadda la xiriirta dhanka internetka. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la rumaysan yahay in ay leeyihiin xarun loogu hortagi karo weerarada dhanka internetka.